iyadoo sanadihii iyo bilihii u dambeeyay guud ahaanba gobollada bari ee Soomaaliland ay ka jirtay abaar baaxad leh oo saameyn ku yeelatay dad iyo dunyada ayaa dhalinyaro iskood isku xilqaamtay oo la magacbaxday geediga gurmadka abaaraha oo caawimooyin kala duwan gaarsiiyay deegaanada si qaar ka mid ah ayaa harimo sharafeedkani uu ku maamusay kuna dhiirigelinayay wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu ugu sameeyay gudaha magaalada Hargeysa kulankani oo isoo qabanqaabiyay hardoorka dhalinyarada ee political from ayaa waxa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhalinyarada geediga gurmadka abaaraha waxaana harimo sharafeedkani dhiirigelinta uu uga mahadceliyay wasiirka howlaha guud gaadiidka iyo guryeynta Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan waxaana halkaasi ku soo bandhigeen gurmadkii ay soo fidiyeen iyo waxyaabaha ay deegaanadaasi ku soo arkeen afartii degmo ahaa Dar es Salaam Sabo Wanaag Farweyne iyo Salaxley afartii degmo oo runtii warbixinay aan ka soo gudbinay waxa noqdeen kuwo dadka ku dhiirigeliyeen meesha wax la gaarsiiyo 24kii bishii Abriil baan xaqin ka baxnay anagoo markaasi dina wax yar oo aan macno badan lahayn laakiin fariinta markaa waxaan baarsanaa oo haamid ka weyn waxaan sinay aad baan ugu mahadcelinaa wasiirku waxay u noo tahay dhiirigelin laakiin waxaanu qabanay waxa weeyaan uu waajibna saarna oo cidii iska geedaanu ka qaban anaga xogteedu laba isugu jirta ayo rajada buu hoodle oo gugi ka curtay iyo sidoo u biyaa dhiga iyo sida ay rajada buu hoodle u soo noolaanayso iyada oo qayb bay ka tahay iyo qaybta kale xanuunada iyo iyaga laftarkooda sida ay u saameeyeen laga tagi maayo duur roob day xanuunadii deegaamadii deegaamo kasii badanna uu kasii dilaacay waxaan anagu aad iyo aad ugu mahadcelin lahaa si gaar ahaaneed iyo si guud ahaaneedba wasiirka iyo suldaankaba qada sharafta inoo sameeyey sida sharafta iyo karaamada leh inoo dhiirigelinayaanba geestooda waxa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha cabdiwaaxid cabdirashiid cabdiqaadir xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali ayaale iyo suldaan maxamed oo harimo sharafeedkaasi ka qayb galay waxayna badiba hambaliyeen dhalinyaradani iskood isku xilqaantay isku damqashada iyo wax istarku weliba khaasatan marka baahida noocan oo kale la qabo waa waxa dadka walaalnimadooda dhista ee isjacaylka abuurta ee midnimada bulshada ka shaqaysa weeye kalgacayl baad ku abuurteen Hargeysa inaan cadaawadi buu hoodle waalin baad tusteen in Hargeysi buu hoodle la dhalatay baad tusteen in damqasho aan dowladi idin soo dirin aan ganacsata idin soo dirsan niman kaloo siyaasiyiin iyo dabad idin ka wadin laakiin dareen dadnimo dhalinyarnimo shacabinimo walaalnimo islaamnimo soomaalinimo soomaalinanimo baad tusteen soo wasiir Cali Xasan Mareexaan wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka iyo guryeynta oo maanta qada sharaftan ku maamuusay harimo sharafeedkan xubnaha gurmaday ee dadkooda u damqaday runtii culays iyo xilna saarnaa ayuu ka xukuumad ahaan naga qaaday aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadcelinaynaa waa dhiirigelin runtii in la dhiirigeliyo cid kasta oo dalkan dadka wax u qabatay dad walaalihiin aad u gurmateen oo xanuuno iyo abaar isugu darsameen waxbarashada in lagu exercise gareeyo tan ay idinku wadaan baana ka muhiimsan in siyaasadda lagu exercise gareeyo reer miyigaagii iyo noloshii magaalada siday isugu xidhmi lahaayeen nolosha aynuga wada jawaabi lahayn dhaqan dhaqaaleheennu uu noqon lahaa waxaynu inagu aqoonteenna gelinno iyanoo baahna Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan wasiirka howlaha guud guryeynta iyo gaadiidka Soomaaliland oo gabagabadii harimo sharafeedkaasi ka hadlay ayaa waxa uu dhalinyaradani ku dhiirigeliyey gurmadka abaaraha ayay ka qayb qaateen isagoona sheegay inay ka xukuumad ahaan ay garab taagan yihiin dhalinyarada bini'aadamkana waxaa looga baahan yahay waxa la yiraahdo culuul himma inuu niyadiisa sare u qaado oo imika waxa istaadeen abaarta wax ka qabta inta dhalinyaro isu timaadee idinkoo ah dabadna waa taa Hargeysa intaa ka gudubteen oo gobollo degmooyinkeeda ka gudubteen tagteen oo wax ka soo qabateen buu hoodle iyadoo aan hubo inaa markii ugu horreysay Hargeysa ka baxday maamuuska iyo shahaada sharaftuba waxa macnaheedu yahay waxa weeyaan sidaa u fikirteen baa runtii si aad u weynahayd oo si qiimo leh ahayd bini aadamkana waxaa looga baahan yahay waxa la yiraahdo culuul himma inuu niyadiisa sare u qaado oo imika waxa istaadeen abaarta wax ka qabta inta dhalinyaro isu timaadee idinkoo ah dabadna waa taa Hargeysa intaa ka gudubteen oo gobollo degmooyinkeeda ka gudubteen tagteen oo wax ka soo qabateen buu hoodle iyadoo aan hubo inaa
markii ugu horeysay Hargeysa ka baxday waan runtii dadleedin xasuusin yahay aadi aadi aad baa u mahadsantihiin in leedin leedin ka mahadceliyo waa mudantihiin wax bixintu ma aha inta kamiyadda iyo yaraanta iyo badnaanta waxay ku xidhan tahay gabagabadii waxa wasiirka howlaha guud guriyeynta iyo gaadiidka Soomaaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan uu halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey dhalinyaradani geediga gurmadka abaaraha waa Idris Cabdilla Ismaaciil Beershiya Telefishinka Caalamiga ee Soomaali Cable Hargeysa.